بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد على آله وصحبه وسلم. عيد مبارك استمر كنا مرتا بيكو قالي أهو على النهاي. عيد مبارك، عيد العيد إذا كلك جارة مرتا غير يبرواق يبشرش. شركة بيكو نحل أساسي 2014 إلا أنتاس وهي هي سي شقوين بدن أي سواق وطي يهور مرة بدن أو أي كسر شقي سي يدو مارتا دلك كورنتا دي سو يو كلي قيمة وحروقة تغفل وغران شرتي وكورنتا دو يشوف تكي لوات كيدي كبعد وحي قبطي مارتا شركة بدوبي يا سكوتي وحي نسمي شركة دام بيكو إلا أنتاس نو هي سميني سهور مرة أدو ونكسن ومارتا مالي بمالي تكدم بيسا ay dadweynaha ugu tala gashay inay sameeyaan qiimo dhimis ilaa $1 iyo waxa laga soo bilaabay maantana ay marinayso meeshii ugu hooseysay oolina aan rajaynayno oil form 0.48 ay marayso aan rajaynayno inaan ka sii hoos marino marka mashruucyada noo socda oo ay sii marataasi socdaan oo aan dhameystirno insha Allah marka shirkada beeko wax qabadkeedu waa sidaas weeyaan waana maalinba maalinta ka dhameystana way ka sii hormaraysa sida laajtigeed aan kale oo aan maaragtaa munaasabada ciidda awgeed halkaan hambalyo uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta iyo soomaaliyeed iyo dhammaan shaqaalaha shirkada beeko oo maaragtaa ah dad aad howlkar u ah iyo qoysaskooda waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr camalkii wanaagsanay oo aad soo qabateen ood maaragtaa lasoo soomay bishii ramadaan oo la cibaadada la soo sameeyey waxaan leenahay insha allahu mirahedii ayaanu hadda joognaa ciid mubaarak ayaan leenahay ciid wanaagsan waxyaabaha aan isleenahay shirkadu waa ay ofarra cusub oo ay mar row inaanu sameyno aan u malaynayno mashaariic waxaan wadnaa mashruuc weyn oo waxaan wadnaa la yidhaahdo jabadgee la yidhaahdo oo solar laga dhalinayo cadceeda laga dhalinayo waanu isleenahay wax weyn buu ka qaban doonaa dhinaca qarashka oo costiga dadku ay ku haystaan iyo dhinaca bii'ada iyo hawada maarataa air pollutionka wax weyn baad ka qaban doontiin aan isleenahay ayaan isagoo gacanta ku haynaa oonu rajaynayno bilahan fowdan ugu soo haya inuu maarataa inaan start garayno aan keenno taasoo aan rajaynayno inaannu u sheegayno dadweynaheenna aan jecelnahay macaabiisheenna inaan maarataa qiimaha aan mar kale sii hoos u sii dhimi doonno meeshay hadda joogto inaan ka sii dhimi doonno waxaan leenahay ciid wanaagsan taasna waa filashooyinka noogu dhow oo aada rajaynaysaan walow aan in badan baad nooga baratay inaanu hoos u dhigno haddana aada rajaynaysaan inaanu filayno inaanu mar dhow hoos u dhigi doonno marka aanu dhammayno mashruucaas maarataa 33KV ayaga aan ku guulaysano insha allahu inaan hoos u dhigi doonno ayaan rajaynaynaa waana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarak kastamarkeenna maarataa beeko qaaliga ah waxaan leenahay ciid mubaarak ciidan ciideeda kale ku gaadha maarataa qayr iyo barwaaqo iyo bashbash.